madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta waa mubaxay dalka imaaraadka carabta halkaas oo kula kulmi doono madaxda waddankaasi waxyaabaha ugu muhiimsan ee madaxweyne farmaajo iyo mas-uuliyiinta imaaraadka ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah in lagu tixgeliyo soomaaliya go-aankii dhexdhexaadnimada ahaa ee ka qaatay arrimaha khaliijka fududeynta howlaha la xiriira socdaalka iyo dalkugalka iyo imaaraadku in si toos ah ay uga qayb qaato dagaalka dhanka al-shabaab madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waa markii labaad oo soomaal uga amabaxo dalka istaga imaaraadka carabta tan iyo markii la doortay dowladda soomaaliya ayaa xilligan waxay waddaa dagaal xoogan oo dalka looga saarayo al-shabaab waxayna ay sheegtay inay la kaashan doonto waddamada diriska la ah soomaaliya iyo kuwa taageera intaba waxaana madaxweynaha safarkiisa uu kusoo beegmayaa xilli la sheegay in dalka imaaraadka carabta lagu casuumay qaar ka mid a madaxda maamul goboleed dalka ay ka mid yihiin madaxweynayaasha maamulada puntland koonfur galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka jubbaland maxamed xuseen axmed bulsho tv muqdisho